السلام عليكم صاحب الكسو دواد مقال كينا مانتا فيلم كين وحو كوبلا ونيا اسك ويل دنيا را كاسو لومغ عابو دارين شان قف كستان وحو لمر ويسنا دمشديسا لكن ارنت لياب كلا يا وحا اهد وحا صعيب بح ان ويل كدنيا را اولينو لهي سي السحدة وحا نقودها نحش كودا حرقنا اسوغو ايسن كقصنين او جيم ميشي سقع يا راي كدي مقال كوحو وريقنيا وقتي يهرق او لصو دافي ديران وحو شرحها سيدي وناكسنيت او ينلوشي سكسوعتي وحو عان كاها اسكولك ساحيبو وناكسن نوولها سيدو كان لبوندوين في عان ايو امتحانات كيكي نجري تاسو كالي تيوالد كيس اني كوفانا ويل كودا كلي قيب تحون انلوشي سكسابسن ايا وحا اهد ساحيب كيسي وفعنا اي عروني مدا كاسو اللي جر استيف مالي مال مه كميدا ايوغو اسكولك جوغو استيف وحو كوقان اي ديران اني ججبيان فسل كودا اي كوبرتان هستوريغا كدب لبدو ديب وحي سؤالين حق سقف كسراء اسكولك هل كاسو استيف وكبر برينا للبضن أسوغو وليب كتورا يدقى حان كدب وحي وكوحو جاي ساحيب كسينو أساقنا سيداس أوكا لسميو لكن اسلامركي معلن كودي تاريخ لأي وحي مغلبوغ كي إيمانا يدنك سقفك تاسينا وحي كانت إمو يليكي لقبتو كدب نوالد كودي أي لوشهي فعل كي أي سميين ديران مركان وحا لقا آمن إنو ياقف آد وحن ما دام والد كيس أي وليقود آمن سناي إنو أها أرضي في عن كدب سن حرس الآن أي وعنا ناين وليبا حتى لو بلد أي أسكول كي ودقنا أي لغرابي وحا إنتا سي ديريد وحي كم ممنوعين وصاحيب لسي آد ستيف أيغو أسو بينا إنو سامين حن كلي هاي أسقا ما ننتي حكتي ديرن أسو أسكول كو أسعد وحي أشاق ستيف إن وارد كيس أي ربا إنو جبي صاحيب تنمدو دا ستيف بركو وركا مغلوا ونيج جبي وحي نكو إيدي دارن إنو وحا نولن أسقا كدن بي كدب أيغو مرماي أياو حاسو أقمري قارنو عالو مسينك أه kadibna nin gudaha ku jiray ayaa wuxuu u soo turu raqad taas oo ay hortooda ku soo dhacday waxayna meesha ka ogaadeen in laga casuumay xaflad loo yaqaan freak show sidoo kale warqada waxa ku qornayd in showgan uu dhaco 500 oo sanaba hal mar kadib wiilashii waxay soo xusuustay macallinkooda kaasoo ugu digay inay show ka qayb galaan sababtoo ah meelahaas waxyaalo xun xun ayaa ka dhaco laakiin si kastaba ha ahaatee waxay go'aansay inay aadaan xafladda habeenkaas xilligiisii dambe deerani steve waxay kasoo dhuntay guryahooda waxayna soo aadeen showga ayuu wali baaskiilo watay waxaan halkan ka ogaaneynaa in wiilashii aad u xiiseenayeen showgaas deran wuxuu aad u taageeray carcarooyinka halka steve uu ku waalan yahay taageerada vampireska markii ay xafladii imaadeen waxay tigidhadoodii ka iibsadeen nolol bini aadam oo kale u eeg kaasoo daha gadaashiisa isku qarinayay si kastaba ha ahaatee markii steve uu dhiibay lacagtii kaashka ahayd xayawaankii wuxuu qaniinay gacantiisa kadibna wuxuu isaga cararay meeshii wiilashii waxay maalintaas la kulmeen dhacdooyin la yaab badnaa kadibna waxay u sii gudbeen qaybtii tiyaatarka ee showga lagu qabanayay waxaa daaha laga qaaday in bandhiga uu soo jiitay dad da'doodu ay kala duwan tahay kuwaas oo u badnaa dad dhalinyaro iyo weliba waayeelo ah kadib showgii ayaa bilaabmay waxaana masrax lagu casuumay Mr. Tall inuu soo fuulo masraxa asagana wuxuu uga mahadcelinayay kasoobagalaashii sida wanaagsan oo ay soo xaadireen kadibna wuxuu dadkii hortooda kasoo jeeday dhacdooyin dhowr oo cabsi badan markii hore nin iyo ahaa ayaa soo muuqday markuu meeshii imaadeen qof walba cabsi iyo argagax ayaa ku dhacay kadib Mr. Tall waxa uu soo jeehay dhinacii ay fadhiso qof dumar ahayd taasoo ka qayb galayaashii ka mid ahayd arrinta qof walba ka sii cajiibsa ayaa waxay ahayd in ninkii yeyga ahaa uu naagtii gacmaheeda kala jeexay laakiin ka hor intaysan dadkii waxba samaynin naagtii gacanteeda ayaa soo cusboonaatay waxayna soo aaday dhinaca masraxa waaba ayadana waxba ku dhicin kadib Mr. Tall ayaa dadkii ugu sheegay magaceeda la dhaho Karma Limbis sidoo kalena ay xubin ka tahay bandhigga Freak Show waxaa ku xiga Alexander Ribis kaas oo ahaa nin aan lahayn fiir caadi ah Gersa Tis ayaa aydan ahayd qofta saddexaad ee xubinta ka ahayd showgan waxayna si la yaab leh ku jabin kartaa wax walba ayadoo isticmaalaysa ilkaheeda adag Remis laba caloole oo ahaa Tis saaxiibkeed ayaa wuxuu cuni karaa wax walba oo ka hor imaado labadiisa caloolo dartood mar ayaa xataa wuxuu wada laqay saddex baaskiil kadibna hal mid oo ka mid ayuu wax yar ka soo tufay kadib gabar aad u qurux badneyd oo magaceeda ahaa Madame Traska ayaa waxay masraxa ugu wacday Darren waxayna u sheegtay inuu noqdo caawiyaheeda si kastaba ahaatee markii ay taabato wajigiisa waxay dareemaysaa in wax ay diidan ay ku jiraan jirkiisa gudihiisa kadib ayadoo showgii uu sii socdo Madame Traska waxay aad uga yaabsatay kasoo qabagalayaashii ayadoo isla markaas wajigeedii timi ku sameynaysay laakiin ficilkaas kadib waxay si lama filaan ugu baqday bandhigga in si fiican loo soo buux dhaafiyo kadib codsigeedii ayaa la fuliyey kilaaga xiga oo ahaa Lartin Crisplay ay wuxuu masrax soo saaray lamaanihiisa caarada taas oo la ogta waxa uu dadweynihii bandhigga joog uga yaabsaday qoobka ciyaar aysan horey u arkin asagoo weliba gacanta ku wada qalab muusig ahaa Steve waxa uu Lartin ka aqoonsaday buug uu hadda ka hor akhriyay kaas oo ku saabsanaa vampireska
وحونا سيهوس اوشيغ ساحيبكي سيدارن ان نين كارون آنتي اوي هاي فانباير لومغا عاو فير هوستين اسلامر كاسنا بانديجي يوحا جوجي بوليسكي داتكي مغالدا كواس اولي بكجر معانكي تاريطو ليغا يويلشان كدب ايوغا داتكي واوينا ايدو داين دارن وحو سيقر سودي اوسوغ القيب تقدالي وحونا سوحا العارضي لديه جر اوكتا اساق اولي بقاد ورياق موقال كذي مذبكالي لكن مركي اسكودي انو بحو وحال اوقص بينو اسقريو ما دام وقالكي قفصو قلاي ارنتا كيابس ايا وحا اهيد لارتنا ايا صابمو قد اسو وليب ولسو عنين دا اها وحي نكو دا هدلا ينقطرت ايليهين كو حكمي دا فانبايرسك اسكودفك اه كوا سولو يقان فانبنيس كدي من سلم مفلانا استيف ايا قولكي قدها اسو قلاي وحو نكبريا اني اسو بدلان فانباير وحا وشا قلنا لوشي سولان او نعي صابتو عدكوه اللي سمهيستو وحانا صائب بح إن ستيف أبيه سلواي سنادة بدن كار هالك هويي سن أيه هدناك عبتوي أه قانعين بدن كدب لارتن أغدن بين تيواء أوسيي وحو نقو عن سينو لدن سيدي جيسا سيكا استباها عطي مركو أفكا لآذي وحو أغاد إن ستيف أويا هيقف آدوحون سيدا درتد واقو كدد إنو ويلكي أبدا الفانباير تاسو مركي دم كدكت إنو حناق شقل نقضو مدك كدب لارتن وحو أغدن بين تيواء إن عاردي سي أي مقانتهي لكن كار انتو سنه بين البابكا ديرن ايا ميشي كسو بود اساق وليو اسلامركي بهرأي كعرري كدي بوحو كسود عي وددي وحو نماشا كسو قاد اسلقاري هرأي كو امادين قاري قدي سوحا مركان كجير لبنن اولا كالله مرلوف اي مسترتيني كدي بنا وحي كو بلاب اني سؤالا ويديان اساقا سيكا استبها اهتي وحير كدي بوحي اقاد اني سو قادين ويل قلدن سي سحدان وحي رادين اي سحيب كسي استيف سي ازدرتد وحي ديرن كدي جين قري سهرتيسا لكن هما يسنشين وجيد كوداي اني كو قلدمين maalin tii xigtay deeran waxa uu iskuulka u qaaday caaradii ogta asagoo wali bigri boorsadiisa wuxuuna rajaynayaa inuu amaankeed aad u ilaaliyo si kastaba ha ahaatee korintaysan xisadii xitaa bilaabanin steve ayaa wuxuu arkay ayaga waxa uuna bilaabin inuu la ciyaaro caaradii kadibna silan filan ay dhulka ugu soo tuuray taasina waxay u ogolaatay caaradii inay meeshii ka baxsato si kastaba ha ahaatee halkii uu isku dayay inuu soo qabto caarada steve wuxuu bursinayaa ayada asagoo ujeedadiisa ahayd inuu dilo taasoo markii dambe keentay in buuq badan uu ka dhex dhaco hoolkii iskuulka arday badan ayaa baqdin darteed meeshii ku kala cararay halka qaarkood xitaa ay meeshii ku dhaawacmeen ogta intii ordi karto markii ay orday waxay ugu dambeyntii go'aansatay inay ficil sameeyso sidaas darteed waxay dhaban ka qaninta steve kor intaysan daaqada ka baxsanin taasina waxay keentay in ugu dambeyntii dhulka ku dhaco kadibna uu miir daboolna sababta sunta caarada oo ahayd mid aad u daran muuqaalkan xigana deeran wuxuu dib ugu soo cararay meel goob wareeg ahayd wuxuuna ka baryay laartan inuu ka caabiyo inuu badbaadiyo nolosha saaxiibkiisa laartan asagoo ka walaacsan saameynta uu bini'aadamku ogaanay jiritaankooda laartan markii hore waa uu diiday inuu caawiyo si kastaba ha ahaatee ugu dambeyntii wuxuu ogolaaday inuu bixiyo daawada ka hortaga asagoo weliba ku xiray hal shardi shardigaasna wuxuu ahaa in deeran uu noqdo caawiyihiisa vampire-ka taasina waxay la micno tahay inuu ku qasban yahay inuu ka tagayo qoyskiisa asxaabtiisa iyo dhammaan bulshada kale ee ku xaarneyd deeran sidoo kale waa inuu ka tanaasulaa inuu aado iskuulka warkaas oo dhan marka la soo koobana waa inuu dhinto deeran waxa uu cuntay muwees soo jeedintii ninkii vampire-ka ahaa wuxuuna markaan quus ka tagnaa inuu badbaadiyo saaxiibkiisa laakiin ugu dambeyntii wuxuu aqbalay shuruudihii wuxuuna la dhigay vampire-ka alerten intaas kadib waxay u soo ordeen inay isbitaalka si ay u badbaadiyaan nolosha steve alerten isla markii waxa uu sii daawadii lidka ku ahayd caarada taas oo nasiib wanaag markii dambe u shaqeysay steve-na waxa uu bilaabay inuu soo kabsoodo kadib filimku waxa uu wareeginayaa dhowr maalmood kadib halkaasoo deeran uu bilaabay inuu dareemo jirkiisa oo ka falcelinaya dhiiggii vampire-ka alerten wuxuu bilaabay inuu aad u xiiseeyo hilibka ceeriinka ah maalin maalmaha ka mid ah waxa uu sidoo kale helay rabitaan aad u liito kaas oo ahaa inuu dilo kadibna uu nuugo dhiigga walaashiisa si kastaba ha ahaatee ugu dambeyntii uu iska ilaaliyay inuu dhiigga ka nuugo asagoo weliba isaga tega wuxuuna ku noqday qolkiisa markuu qolka soo galay waxa uu arkay alerten oo meel geesa fadhiyo weliba asagoo akhrinaya buwaagtiisa alerten wuxuu uga digay deeran inuu u baahan yahay inuu ka tago gurigiisa maadaama uu khatar ku yahay naftiisa iyo qoyskiisaba deeran ma rabo inuu sidaas sameeyo laakiin markii uu soo xasuustay inuu si dirqa uga badbaado inuu waxyeelay walaashiisa wuxuu go'aansaday inuu baxo si kastaba ha ahaatee sidoo kale ma rabo in waalidkiisa ay weligood ka walwalaan asaga sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu dhimasho been abuura samaysto habeenkaas xilligiisii dambe asagoo jooga saqafka sare ee guriga leertan waxa uu deeran ka caawiyay jiliinkan asagoo weliba qoorta ka jebiyey taasina waxay ka dhigi doontaa in qof walba u rumaysto inuu silan filan meesha uga soo dhacay filimkuna waxa uu markaan u soo wareegsanayaa waqti xaadirkan iyadoo la joogo taxsidii deeran dhammaan asxaabtiisa macalimiintiisa iyo qoyskiisa waxay ixtiraam iyo qadarin u muujinayaan asaga
halka Darren O'Neil sidoo kale caafimaad qab uu ku jiro naxashi gudhiisa wili ba asoo game ku ciyaaray taleefankiisa isla habeenkaasna leertan wuxuu qod qabrigii wuxuuna Darren kasoo saar naxashki laakiin intaysan bixin koor Melrof oo meel uu ka imaaday laqun ayaa gaadmo ku soo weeray ayaga nasiib wanaag leertan ayaa la dagaalamay wuxuuna ku guuleystay inuu si kumeel gaar u suuxiyo kadib leertan markii la soo wacay wuxuu Darren u kaxay goobta bandhigga oo la yaab ahayd markaas waxayna halkaas ku kulmeen gabar la dhaho Rebecca dhanka kale Steve wuxuu aad ula murugaysnaa geeridii saaxiibkiis taasina waxay keentay inuu ka fogaado bulshada sidoo kale uu noqdo qof waalan markii xanuunkiisa uu noqdo mid uusan u dulqaadan karin maalin wuxuu ku fikiray inuu nasadiisa ka takhluso laakiin asagoo ku dhow inuu falkaas ku dhaqaaqo Mr. Tini ayaa meeshii imaaday wuxuuna joojiyay asaga waxa uu sheegay inuu ka war qabo nolosha dhibaatada ee uu ku noolaa Steve iyo rabitaankiisa inuu noqdo vampire kadib wuxuu u soo bandhigay fursad uu ku noqon karo vampire waxaana meeshan ku ogaanayna in Tini iyo Marlof ay yihiin vampire sidoo kale waa jinsi kale oo ka duwan vampireska caadiga kuwaas oo aan la mid ahayn sida Larton iyo kuwa kale waxayna dilaan bini'aadamka si ay dhiiggooda u quutaan oo keliya wuxuu sidoo kale sheegay in vampire-ka iyo vampire-ka caadiga ay cadawtinimo soo jireen ka dhaxaysay sidoo kale ma dhacdo inuu midba kan kale il saaro Steve markuu maqlo wax walba asagoo wali warmeysan la Mr. Tina ayaa u sheegay wax kale oo ka sii naxdin badan wuxuu u sheegay in Darren uu nool yahay uuna ku faraxsan yahay adduunka kale sidoo kale uu noqdo wax Steve uu waligiis ku riyoon jiray taasoo had iyo jeer ku hamin jiray inuu hal mar noqdo xaqiiqda markii uu ogaadayna wuxuu markii dambe ka dhigay inuu xanaaqo sidaa darteed asagoo fikir kale aan gelin wuxuu aqbalay dalabkii dhanka kale Darren wuxuu si tartiib tartiib ugu raaxaysanayay xaradii naxdinta lahayd ee ku taala adduunkii kale wuxuu bilaabay inuu naftiisa tababaro sidoo kalena uu dadka kale ka caawiyo waajibaadkooda maalin maalmaha ka mid a Darren wuxuu fiirfiirinayay sawirada noloshiisii hore wuxuuna go'aansaday inuu saaxiibkiisa Steve u waco laakiin kahor intuusan sidaas sameynin leertan ayaa meeshii imaaday wuxuuna taleefankii ka soo qaaday Darren kadibna waa uu ka jabiyey habeenkaas Mr. Tina ayaa soo booqday xeradii cabsida badneed si uu ugala hadlo Leertan iyo Mr. Toll arrimo ku saabsan Darren waxaa soo baxay in wiilku uu leeyahay awoodo gaar ah oo ku dhashay sidaas darteed Mr. Tina ayaa wuxuu ku codsanayaa inuu isoo gacangeliyaan asaga inkastoo ay cadow isku ahaayeen haddana diblomaasi Mr. Toll wuxuu si xushmad leh ugu sheegayaa inay arrintaas ka soo fikiri doonaan intaas kadib Leertan waxa uu Darren ku amray inuusan ka bixi karin xerada maadaama aysan jirin meel kale uu ku badbaadi karo kadib wuxuu bilaabay inuu tababaro siiyo Darren si uu nafsadiisa u maareeyo haddii uu mar dhibaato la kulmo markii hore wiilku wuxuu ku guuldareystay inuu gacan saaro Leertan laakiin markii uu tababarkiisa sii hormariyay xirfadihiisa iyo xooggiisa waa ay kobceen dhanka kale Melrof wuxuu Steve u beddelay vampire kaasoo weliba sii awooda aan caadi ahayn wiilkii sidoo kale wuxuu noqday mid aad u xun qofkii ugu horeeyay ee dhibanuhu noqdayna qof kale ma uusan ahayn oo wuxuu noqday macallinkiisii taariikhda dhanka kale Darren markii uu bilaabay inuu gaajo dareemo sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu hamuun u qabo dhiig cusub si loo xali arrintaasna Leertan wuxuu geeyay beer meesha ka dhaweyd halkaas oo uu nin ku suuxiyay wuxuu u sheegay in vampire-ka aysan weligood dilin dadka laakiin kaliya ay amaadaan dhiiggooda si kastaba ha ahaatee Darren inkastoo uu aad u gaajaysan yahay nasadiisa inuu sidaas kala dhici waa u suurtageli weysay sidaas darteedna waxay ku soo noqdeen xeradii wax yar kadib barxaddii xerada oo meel nabdoon ahayd ayaa Salman Filan waxa u soo galay koox aan naxariis lahayn oo vampire-sa qallaas ayaa ka dhashay meesha iyadoo labada dhinacba u dhaxmara dagaal foolka foola waxaana maalintaas meeshii ka dhacay dagaal uu dhiig fara badan ku daatay waxaa markaa cadaad in vampire-ka ay raadinayeen Darren isla markaasna waxay heleen isagoo ku dhex dhuumanaya qolka labiska ee Rebecca weerarkii vampire-ka ay ku soo qaadeen Darrenna sidoo kale dagaal kulul ayaa markaa meeshii ka qarxay laakiin nasiib wanaag iyadoo ay ugu wacanta in Leertan Mr. Toll iyo kuwii kaleba ay waqtigii ugu habboonaa meeshii imaadeen ugu dambeyntii dagaalkii aakhirkii waa uu soo gabagabobay Darren waxaa laga badbaaday dhib uu faraha la geli lahaa si kastaba ha ahaatee markii busti iyo siigadii ay kala degtay waxaa la ogaaday in Melrof uu afto Rebecca subaxdii xigtay Darren wuxuu u dhaqaaqay inuu soo raadiyo ayada sidaas darteedna wuxuu nafsadiisa ku eedeynayay in dhacdadan isaga dartiis u dhacday dhanka kale Mr. Tini wuxuu afto qoyskii Darren wuxuuna ka damacsanaa inuu ka wada inuu daban u dhigo asaga muddo kadib Darren wuxuu imaaday gurigiisa wuxuuna arkay asagoo aysan qofna joogin kadib wuxuu arkay warqad miiska saaran taas oo loogu sheegay in lagu marti qaaday wareega mareegta dhanka kale Leertan ayaa sidoo kale wuxuu go'aansaday inuu ku soo biiro dagaalka sidaas darteed wuxuu soo arursaday dhammaan hubkiisa muuqaalkan xigna Darren wuxuu u soo jeestay inuu su'aalo meeshii mareegta ahayd markuu meeshii tagayna wuxuu arkay Rebecca iyo qoyskeeda oo xirxiran kuwaasoo weliba ka soo laalaaday derbiga waxa kale oo aad ugu walaacsanaa in Steve uu ku arkay inuu la joogo vampire-ka si kastaba ha ahaatee wuxuu weerar ku qaaday saaxiibkiisii hore isagoo aan ka labalabeyn
هل كلارتن واسقنا سوى كلمة شيء مادي وحو نبلا بينو لدق على الملراف ما دام ديرن وسنوليه الوح ديقة آد ايود عيفيا وحو نقودا وعمي اسيفوذد مركي لو بربر استيف لكن اسلام مركز كديب ربيكا يا حر اسكدكتي وحي ندارن كو امرت انو عبدي جيدا سي او تمرتي سدب وهلا مركي يرواء ودي انو وركي دقاته لكن مركي ربيكا وحقي جسين اسو حوك ديبين ايدا كديب وحو نوغ دي جيدا دنكا كلارتن وحا سوغار داوا آد حن لكن ايدو اي ولي تاسي جرتو وحو استعمالا يا حوكي سي ودن بي كديبنا مرلف ايو قيبتا مدق اي ودنيس او مدو من دي اساقو نسياس كدي لي اسلام مركز كديب ديران وحو بالابين ومركا لدق على مستيف هلكا مسرتين وميل فوكا في رسنا يدقال كودا مركي او غات وقت كوفلان وحو قوان سينو صلاحك القدم نقو كالعلي ايقا مسرتين وحو دي بسونا لي ملرف اسو استعمالا او دي سيقار كاها وحونا مركا او بدل حيوان قلب سن كدي وحو اشاق لابدي بديني اسو ويمادان استيف اسو غلايا بن او ديسا اسلا مركي بوا اسو اجيبي لكن دارن وركي سما اوزان قادنين كدي بقبو قبدي شوق ايدو لجوغو ليران وحو حسيب سرقوسك دارن سيو حسوس سو دو لو ترتيرو هدي او سيان سمينا ما حسوسن دونان دعدوين كي والد اها اندوه دكو اركايين فيلم كون واحا وكو دمانيا ديرن او ديب او لابانا يا حردي هالكا سو دمان كوحي اسي ديرن او سو دوويين وحي ندرين سي انو ميشان اسيق اللي يهي